kala fadhigii koowaad ay yeeshaan golaha deegaanka ee cusub ee degmada Buran oo muddo asbuuca ka soconaya xarunta degmada ayaa waxaa la soo gebagabeeyey gelinkii hore ee shalay, waxaana maamulka iyo xildhibaanada golaha deegaanku ay ka soo saareen kala fadhigooda ilaa lix qodob oo ku aadan waxqabadkooda lixda bilood ee soo socda ay qabanayaan, kuwaas oo ugu muhiimsanayeen hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada Buran, adkeynta amniga degmada, dhismaha maamulka dowladda hoose ee degmada Buran, dhaqaajinta cashuuraha dowladaha hoose ee degmada Buran, nadaafadda iyo fayadhowrka iyo qodobo kale. waxaana maamulka degmada iyo xildhibaanada golaha deegaanku ay la wadaageen habeennimadii xalay qodobadii ay ka soo saareen kala fadhigooda odayaasha, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Buran. waxaana munaasabadda ka soo qayb galay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Puntland, Cismaan Dalmar Xaaji Yuusuf. kow, waxaan u gudbayaa waxqabadka. kow, dhisidda dowladda hoose ee degmada oo aan hore u dhisnayn. laba, amniga xaafadaha magaalada iyo dhammaan deegaanka. saddex, dhaqaajinta cashuuraha degmada iyo dhammaan gobolka. markaan leenahay dhaqaajinta cashuuraha ma aha mid aanu annagu dhaqaajinteeda waa mid aynu wadaagno, ma aha mid noo gaara. cidda laga rabaa waa bulshada inay nala dhaqaajiso qorshaheeda iyo maxaa ku yidhahdaa hanaankeeda dowladnimo baan leenahay oo keenana insha allah idin soo hordhigaynaa. afar, furitaanka wadooyinka xiran. shan, sixidda wadooyinka ama toobaleenka magaalada dhulka bannaan. waxaan rabnaa qof kasta oo muwaadina oo jago bannaan ama maxaan ku yidhahdaayey dhul bannaan oo aan dhisnayn leh inuu si magaalada toobaleenkeeda iyo wadooyinkeeda iyo bilicdeeda u saxanto ka qayb qaato. lix, bilicda magaalada iyaduna bilicda magaalada si usoo baxdo wadooyinka xiran, dhagxaanta horyaalla shaaracyada xaafadaha iyo meelaha lamida, dhiraynta shaaracyada iyo waxa lamida, helitaanka nadaafadda, helitaanka gaadiid ku filan, maxaan ku irahdaa nadaafadda iyaduna qorshaha iyo bilicda magaalada bay ka mid tahay. lakiin cashuurta wax ku qaban karnaa waa cashuurta dowladaha hoose. waxaan isleenahay arrin fiican oo waxqabad ah bacaawa soo bandhigteen, aad iyo aad na ugu sabooreynaa, waana la shaqaynaynaa insha allahu tacaala. waxay u baahan tahay bulshadii in la hago, in la hogaamiyo, in loo sabro oo loo dulqaato. taasaa marka dadku ay shaqadu ay ku hagaagaysaa oo meel loogu wada jeensanaya insha allah. waxaa la rabaa in dadka la shaqeeyo maamulka oo odayaashu garab istaagaan oo ay u noqdaan sanad iyo tiir ay ku tirsan yihiin, laakiin in laga hor yimaado ama odaygii isagu wax ka dhisay golaha uu golihii la shaqeyn waayo, waxa weeye arrintaasu arrin ceeb ku ah weeye bulshada. bulshadana iyagaa matalaya odayaashu, dadka iyagaa soo xula, iyagaa matalaya. cashuurta hadday tahay amniga, hadday tahay wixii waxqabad oo magaalada laga dhaqaajinayo, diyaar baan u nahay, waan la shaqaynaynaa. qodobada meesha aad soo bandhigteen waa qodobo wanaagsan, waana kuwii ugu muhiimsanaa, waana kuwii bulshadu ay iyadu lahayd inay idinla wadaagto. waxaanu jecelahay inaanu idinkala howlgallo, waxaanu jecelahay inaanu kiin isku daba taagno, waxaanu jecelahay inaanu idinkala xisaabtanno sida aad u soo bandhigteen inaad u qabateen oo u fuliseen. qorshe cad oo maalinba la doonayo in la gaadho waa wax daruuriya. aad baana ugu faraxsanahay inay soo bandhigeen, laakiin waxaa la dhahay sidii looga midhadhalin lahaa waa wax ummaddana u yaalla, idinkana idin yaalla. konsolku maanta meel fiican buu ka muujiyey oo soo taagay. waxaa leeyahay marka baranay waa shacabka, konsolka la shaqeeyo, waa idinla shaqeynaynaa anaguna, annagoo idinka fog baa idinla shaqeynaynaa. innagaa waxay noogu jirtaa mustaqbal iyo aayo. waxaan idinka mahadcelinayaa boqolkiiba boqol waxqabadka aad diyaarka u tihiin oo aad soo bandhigteen, macal magacii guddida waa idinkula shaqaynaynaa. aniga waxay la tahay odayaashu hadalkoodii inaad hal hadal hoosta ka xariiqdaan oo odhanaya annagu shaqada waa idiin dhiibnay
waa idiin dooranay, waa idinku wareejinay socodsiiya. Waxaanan soo noqon karaa markii cid idinka hor timaado oo aad tidhaahdaan shaqadaad noo igmateen ciddanaa hortaagan, markaasaanu gacanta la soo gelayna. Xasan Cismaan Adan Xasan, Dhigari TV ga, idaacadda dowladda Puntland, Baran.